KNN. xaaladda nairobi ma ahan mid degan hotel ku yaala ayayna ka dhex rasaas ridayaan dagaalamayaal rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin al-shabaab oo iyaguna weerarkaasi sheegtay. xaaladda noocan ah ayaa timid kadib qarax gaaray oo ay ku weerareen hotel lagu magacaabo D2 oo ku yaala bartamaha magaalada nairobi, kadib rag hubaysan ayaana gudaha dhismaha hotelka galay. dad badan ayay durbaa booliska kenya badbaadiyeen oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geelle xaafa oo sida la warinayo ku sugnaa gudaha hotelka, isla markaana hay-ado kulan kula lahaa markii qaraxa iyo weerarkii xigay dhacayeen. saraakiisha booliska ee dalka kenya ee ilaa iyo xilligan hadlay waxay leeyihiin xaaladdu ma wanaagsana, dad badan ayaana dhimanaya. taliyaha booliska kenya joseph boynet ayaa wakaaladda reuters u sheegay in raggii weerarka qaaday ay gacanta ku hayaan hotelka, ciidan gaar ahna ay ku howlan yihiin sidii ay uga saari lahaayeen. qaabka weerarka uu ku bilowday ayaana durba laga helay xog badan. saraakiisha kenya ayaa shaaciyey nambar ka taango ee gaariga weerarka lagu fuliyey oo ahaa sida ay sheegeen KCN 304E iyo gaari kale oo xogtiisa weli la raadinayo. waxaana ragga weerarka qaaday markii ay gaareen barta kontarool ee hotelka ay rasaas ku fureen ilaalada, taa oo keenta in laga furo iridka ugu horeeya qaraxa iyo weerarkuna sida uu ku bilowday. dadka gudaha xarunta la weeraray ee nairobi ku sugan ayaana warbaahinta u sheegaya in ragga weerarka qaaday ay tiro ahaan gaarayaan 6 qof, balse weli waxaa laga warsugayaa lamaha ammaanka ee dalkaasi. dadka dhintay iyo kuwa dhaawaca ah ayaan weli la ogaan karin dhalashada ay kala haystaan, si lamid ah sida aan la ogaan karin weli tirada saxda ah ee dhimashada iyo dhaawaca oo weli weerarka uu yahay mid socda.